سؤال كان قرنك ما لحد يسوي حي سووا تبين قدرك أقوي وحوي إن لقاه الله سدي أي نسألك عشان الحين نقوم ذا وقبل بعد الحين دت كنا وغير عارن الحين أنت يسور تجارة إن نكبت بعد إنه حرام كان أدوه كوفا في كورونا فيروس حرام كاس أو عيد ولا بكا كليابي وحلوه لوجه شيء أدوه كورا بسواه فرس إن لقاه بيح كرك كليا ثلو دوا مره وحل جور تجام مره ثلال مره عالم كوره مو حس كوره عيوه سواريه وانا ذا وكلا قاطه وحبدنا سوابسي وحي كلا وين راعين ادنتينا مهمة دوا أرنت حنوم حنوم كورونا فايروس وبريهم بقاد يا قاد لو قديرنا يي وحن قصر يني جودي كهر تجاد وهر قرنا يجودي هر دجماء iya dad badan oo sababulay haday yihiin urrada samafalka haday urrada dhalinyarada culimada dhamaan waxaan uga mahadnaqaynaa halkan shacabka Soomaaliland dhamaan toose uga hortageen ugu dadaaleen laga hortago xanuunka ay u qaateen talooyinka iyo waanooyinka waxaan uga mahadnaqaynaa culimada oo qayb ka qaadatay in badan laga suwaayo in hawshaasi kordhiyaan iyo dadaalka laga hortagayo ganacsatada oo qayb ka qaatay markii loo yeeray hawshiina ku maqan waxaan si faraya ganacsada inaan u baahanahay diyaar garow xoog leh oo inaan dhaqaale ku tala galo account loo furo meel la dhigo hadii ay xaaladu inagu si adkaato inaan hawshooda si bilaabaan iyo shirarkoodi iyo hawsha ay wadeen waxaan u mahadnaqaynaa bahda caafimaadka oo maanta xilka ugu weyn saaran yahay waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa dhakhaatiirtii daada ahayd ama waaweyneed ee shaqooyinkeeda ka soo hortaar gurubay meel ay joogaanba gobollada iyo dowladaha oo dhammaantood waxna yimaadeen oo imika iyagu hawsha wadaan rag badan oo ama jimcida qurura xasan soo shaqayn jiray hu ama dibadaha ka soo shaqeeyey oo gobol walba iyagu isxil saaray waxaan u mahadnaqayaa dadkii barta caafimaadka oo dhammaantood isdiiwaan geliyey qof waliba halku joogo intii uu qaban karo diyaar yahay baada caafimaadka oo mahadnaqayna baada waxbarashada oo mahadnaqayaa ardayda markay fasaxaan kama harin dhammaan jaamacadihii iyo iskuulladii waxay u sameeyeen duruus ka baxda idaacadaha iyo internetka aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa xilkaa iska saareen inay aqoontii ardaydu sii socoto waxaan aad uga mahadnaqayaa warbaahintan tudoo iyo madax banaanba waxay fuliyeen xilkii ahaa maanta aan midowno xooggeena aan saaro si looga hortagayo cudurka adduunka oo dhan ka baqay aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa waxaan idinkooda codsanayaa dhammaantiin in la sii kordhiyo hawsha waayo weli waan wadanahay waa fayoonahay ilaahay waa inoo rooyay laakiin baqaynahay cudurka waa sii faafaya adduunka maal walbaa soo kordhayaa waa hawlood u taala waxaan kaloon gaar uga mahadnaqayaa dowladda imaaraadka carabta oo shalay diyaaradaha caalamkee waaweyn xamuulka ah oo qalab caafimaad inoo keentay illusion 67 oo qaada ilaa iyo 60 ciidamada iyo hawlaha lagu gurmada ah shalay keenay maantana qaybti labaad keenayana aad iyo aad baan u mahadnaqayaa berigi hore duufaantii lagu dhacdayna way inoo soo gurmadeen dadkoodii doordooda ugu mahadnaqayna mahadnaqa kadib fayraskan ama xanuunkan isu sheegi mayno in badan baa laga hadlay sidau waxay waxaan xoojinayaa keliya dhammaanteen waxaan ka codsanaynaa inaanu fulino qodobada laga badbaadayo intaas waxaan soo raacnay oonu doonaynaa qof waliba inuu ka hadlo oo culimada ka hadasha sheekh waliba dhakhtar waliba dadkeennu suurtagal ma aha dadka aan aqoonta badan lahayn ama aan say weyda waqsan yihiin waxay ku hadlaan annagu muslim baan ahoon uguma dhaco annaga cadceeda naga celisoon uguma dhaco war waxaas wax jira maaha xanuunkani gaal iyo muslim iyo yahuudi iyo cudur buu ku dhaca bini aadamo dhan buu ku dhaca bini aadamo ka mid nahay weliba qolooyinka ugu taali daranahay dhinac walba xagga caafimaadka xagga dhaqaalaha marka waa inaanu taxadir dheeraada qaadanaaye qofna waa inaanu taa dadka la dhicin kuleelka dhulka kulul iyo kuwa kale labadaba ku dhaca waa la soo tijaabiyey marka waxa weeye dadka iyo inaan ku lugoynin oo inaan dadkeenna ku jabinin waxaan macquul ahayn diinteennu 1400 sano ka hor ayuu
يس يلا ينبغي على الصلاة والسلام ماشاء الله وكل عهد يشوفتنا كبير هدي أنا شوقنا هجري وطمان تأدوك سرعة أغلق أكوك وك صبح مقال لك صبح هتجد أكوك وك رعي أطلق أكوك لفن مركا إنه دباتوين كرادة كارين ودير وحنا هيدل أنا قال بدل هيسن ما أورك رادة أغلق أكوك رعينا واي وما هنا قال أنكم مصروف تذكر وقرب رضو أنت هنا بغير بقول كيف اللحدة dadka ka magaalada jooga arurteeda kala haa yar saaxiib fataa waxa la soo noqon bay ora marka asurta gal ma aha inay dawaan xidheen inay wax diyaarin laakiin waxaan u baahanahay wixii daruuri ah loo baxo qof wixii daruuri marka uu baxana inuu is ilaaliyo oo waxa kala fogaasho iyo taawasho lagu kala qaado wax weyn meeshii aad taabanayso inaad hubto in ama wax la mariyo ay la mariyo ay seen ama la meelay hadii aan isurta galay is ilaali ilaahay wax la leeyahay ilaalin karaayo taas kana guriyaha kala fogaashaa dad masaakiin ah oo dhaqaalahayna guriyaashan shan iyo lix saaxiib waxa loo baahan yahay in intii la kala fudeyn karo la kala fudeyo marka wax dhacaan dadka qaar baa laga yaabaa inay ama beerelay yihiin ama miiga wax ku leeyihiin waa loo saari karaa dadka la daray carruurta meel ammaan waa loo saari karaa caqligaana si inay la kala fudeyo marka waxaan istaagayaa dhibaatada caafimaad iyo dhimashada uu leeyahay Mareykan iyo Talyaani qof kasto adduunka xanuunsada caafimaadka kooban ka talaan meesha loo diro Italy cid walba ka horreysay nin kastoo lacag leh kastoo madax maanta ayaa u liitay Mareykanka waa arkaysa Ilaahay nagu keenay hadii wax yimaada sasi mayno dadi mayno barakna qor mayno dad Ilaahay qaarnaa inuu hay iimaan bayr leeyahay oo ku sabrana wixii Ilaahay keeno laakiin tawaal ku darnaa adkaysi barak hadduu taatay adey wax soo baxaan in la saaso oo la isla hayaa maaha waa ku sitara galayna waxaan soo jeedinaynaa in ummad ku dhaqaalaha iyo xoolis iimaanta waa la la leeyahay saka lagu leeyahay sadaqa lagu leeyahay dadkii baahan ninka taajirka taajirka dhexe ka waxba ahayn ka boqol shilin haysta maanta waa inuu diyaar garoobaa in la iscaawiyo qodobka kooda ka iyo in la ismaqlo labada inaan maanta ku daarno waxaan ugu taasan ku dhaafay waxaan ku xusinayaa iyadoo adduunku ba qasan yahay oo dadkuba nafta la wacarayo oo leeyahay fayraska meel walba maalmahan inaga waxaad moodaa inaan ugu soo dhex tuuray cid Soomaaliland cadowga ay soo tuurtay wada hadallo iyo wada hadal la galaya iyo Soomaaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya iyo seera la yeeraya in miidiyaha lagu soo daayay horta waxaan sheegay maanta adduunka shirka socda ma jiro arrin la halaynayaana ma jirto kuwa igad iyo kuwa jaarka iyo Soomaaliya iyo Soomaaliland bidan ma halaynayo maanta waa allah biya nafsi baa la taagay see nafta loola badbaada seeda kale badbaadiya waxaan doonaya inaan halkan ka cadeeyo oo ummadda soomaalida caalamka u sheego soomaaliland hadaan nahay in la wada hadlo oo soomaaliya waa hadalkooda hore u furaa mudana aanu hirgelin in la wada hadlo oo danta aan isku haysanin wax naga dhexeeya laga wada hadlo waa hadal lagu dhameeyo horena waa u qaadanay haddana waa aaminsan haddii aan rabo waa mabdi iyo waa qodobka koobaad manihin qolo ka baqaysa fagaare gartayadu waa noocadahay horena waynu u dhamaysanay qarankuna wuu isku ogyahay leexleex hadu maray distoorka soomaaliland wuxuu qorayaa soomaaliland markay cid wax la hadlayso ama alliance la galayso ama wax ku darsanayso qodobka distoorka wuxuu leeyahay waa afti dadweyne madaxweyne ma goyn karo golaha gurti ma goyn karo golaha baarlamaanka ma goyn karo saddexdooda istaga ma goyn karaan waa qodob distoorka yaala nin dhaafi karaana ma jiro madaxweynaha baan jooga anigu ma dhaafi karo kay iga horreeyay ma dhaafi karo kay iga dambeeyay ma dhaafi karo marka arrinta Soomaalida wax la dhaqaaji kara ma aha ninka intaas aad ka deeyay ku soo daayay miidiyaha waxaan wada hadlaynaa isaga u taala anaga ma jirto dawlad igada ama caalamiya ama Soomaaliya oo tii shir baan qabsanaynaa ma qabsanaa arrinta ma gala ma ka wada hadala waqtigan imika ah shir la qabtay iyo balan la qaatay iyo cid rasmi ah iyo cid rasmi ah ma jirto warkaasi waa war suuq halkaas aan ku dhaafay waxaan rasmi ahna deeqa jawaabeyn waana sawiraysan wariyo labada gole iyo cidna wax ma rasmi ah sumucii waxaan xaq u leeyahay war suuq da bala faraha badan ka dhigtay ku da marka saciidna waxa ay cid kasta waatay taadan wada hadal diyaar mooti ina Soomaaliya wada hadasha ha fagaar kasta calaamado tagina wali waxa ay doonayaan fagaar caalami ah caalamka dawladaha waa wari urud joogaan in gartay lagu dhageystay waxaan ku doodayno garseena distoorkan ku qorantay halka laga doonimaayo
هذا بدن بالجريمة دستور كم بالهر ينول نك دستور كات شيء يانا سيدو ثالث مركات ها ورير كذا يهذا كذا هالك هكولين وحصوا على بريهم دم برشيا طب بعض ما كان هذا عرنتا طب بعض ما كان هذا أضيع ما كان هذا مدحرق ما هذا مدحرق ما هذا وأضيع شيء لقلك مركان نك الآن مدحرق ما هذا دورته وح مسؤول كي هي خير كذا دورته قال كيسو هو إيه من الدي لبا مدحرق ما هذا هو احترامنا كانوا وين بينه هيا مدحرق ما هذا هو حن كيسو قلنا كل إنه يهاي نين اللي يسكبه نين أف كيسة يا أد كيسة والله كنا بدك أو طورة مدحرق ما هذا هو حلاورة أنا الحش والله نين آن بلادو يفيد مودين إعداد كوناك يا نبضين أي أحسان ورحب مدحرق ما هذا هو حلاورة قانا أو حير صوماليا إنك صار القرآن هذا لما ده حرق بس أما عاقل أما سلطان أما وقاس له تذكى دور تمر كل لحظة وحقبنا يا وحلا سلطانك وقدومي يا ما جويه ما جرمه مركنا صور لما يدك وحي كل شيء يلا أبطان أي قدومي لما أرد سلطان يوم ده حرق بس يسوي ميزة كجرمه أبطه بك جوابي أديتي كجوابي أسياسي كجوابي أنا قارك كجوابي أول بحثي كجوابي يلا ما أرى وما حس أرى ما حرق بس جوحنا كسو جناه ونكو علينا أنا كوئك هذا لكن كيو وناكسنا إسلام كيدد كيدد كأنه صبر هاي يدد كوي لعلي شري أنا كوئك هذا هادو كاب حصل دانكو لكن كيو وناكسنا يحلو حسارته وبس كلا جرو وحدي بدك كسر القضية هودي أرجرو من دخل ما لا يعني لغير ما لا يرضي بد أنا تجري هذا فراغ لك شو وحدي هذا صار نقطة هديدي وأيجا وأنا جود وحن كو عنا يا ورك الله قد يعني دتك وين وحلا قد يست أم مجا عليه هنا وين وهذا ورنا قف وين أو فجارين ميزها بيك شيء وامر سبحان الله سوار واحد سوار جنوا جد قف كده عادي كان أنت سان وحن ودم بيسين يا بريه دم وح يانا تعلي أرمي دور شوي كا قد يدي حياة كمشن كدور شو فرصة دور شوي ورك ما كسر لك عالم كله بقى عالم مريخ كمال كاردي جاي فردي باش نقول تشتري ولا تشتري تقول على سواتي تين أنا وحنا نكب حنا موي هالكلمة يالو حيو جين وحنا كتير ما أنتن سك سيلو جاب حلاها وحساء وحين شرعية كتير إلا رميو وهذا يطلع بقى لبا كوميشن وسوي كتير لو يحسب أيو كلو سو عليه ما أنت ورا واقع هذي وحنا كلو قالوا وامد حبنا يهاي شرعية يجا إلى عليا يجا نقول إلى عليا هذا الحكومة ده نهاي وحنا نصح قولا نهاي مركب حسوا عليا وحيا أنو أرجنوا إنه دينكو جبتا إنه كلا نقول نصح ولا هالكا كي كتير موي يعني بردال كان خلاص كأنه وانا سرنا لبلا شرق دون أريد أوان لبلا شيء لبلا شرق دون وانا لبلا شيء لبلا شرق دون وانا كوا هذا لي وحنا سلاف قرناي إن مركز جراها وكيلو فصح كسر نقله أنا كسر عريو لبادي لبادي أي دي أي سر عريه ونوع إيش كنا جراه لما أنت مركز أنا أوبا نجنا وانا كلا هذا الله صوابتها أي أوبا أنت هاي إلا سيدا ما أنت مدمن دورنا خلاف مرهبنا خلاف دار الله سبحانه كسب حني أراد باين هايسا وكان عدو دشينا وحضور كذا هذا ينوت شرايره سومال لسنا لقيره يا سنا لقيره يا حنو كراين هايو من دوا باهن مركا قلنا أبيل بنو سمين دونا يبو حرا واحد يوني يان إنه سميان إن أرنتها مرة والله بنو قلو والله بارنا هل كان كتشو بنا نكي إغنى نقل إغان يدنا هو نقل دونا لابد قدوم يوك ما تيهين مركا شرد عمادا إن نقل برادين مركا صور قام قلاش إنه قل عريو تحسنا ما هو عم بينه مرساك.